aamaj xasaasiya oo aynu kaga hadli doonno sida dalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud u godka ugu riday iyo arrimaha dawladnimadii lagu qabyaaladaynayo oo dawladnimada soomaaliya wax weyn u dhimahaysa dadka soomaaliyeed oo soddon sanno burbur iyo dhibaato dagaal iyo qax iyo abaaro la daaladhacayana maanta in mar kale cadiifad iyo qabyaalad iyo nacayb dhexdooda la dhigo halka ay dalka soomaaliya u jahaynaysay ee the... madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka shaqaynhayo ayaynu barnaamijkeenna aynu ku qaadaadhigi doona arrimaha aynu barnaamijkeenna kaga hadli doonno waxaa ka mid a xaaladda gobolka gedo halkaasi oo ciidamadii dowladda soomaaliya ee halkaasi joogay si qabyaaladaysan halkaasi looga soo qaaday oo loo soo banaynhayo cadowga kooxda argagixisada al-shabaab iyadoo dhinaca kale xuduuddii soomaaliya ay la lahayd dalalka etoobiya iyo sidoo kale kenya ee xudubanaad ahayd lasoo bannaynhayo haddaba arrimaha ajanebiga lagu kalkaalhaya ee ajnebiga fursadda loogu siinhayo dad soomaaliyeedna waxa ka dambeeya halkaas ee ka iman doona ay noqon doonto in lagu dhibaateeyo ummad soomaaliyeed arrintaasi si weyn ayaynu u qaada dhigi doonnaa xaaladda gobolkaasi iyo qaabka xun ee madaxweyne xasan sheekh maxamud uu fikirahayo وعكرو يدنا سوق <applause> هذا هاي الناس لا ديجان كا قبل كجدو بلشدو كنا قن أي قارقود أي حدلين وحنا شجين إن مدحوينها هالقبيلة دو سمينا أي جاد حتى شركة دوان لجوسو قبل قبل فيلا سومالي لجوس شجين علماء سوماليات أي هالكاسي وجشرة هاي سعدين هاي سنة موقف ككوحدة إن أرجع حسدة على الشباب هذا بقى إن إنك استوى شركة علماء قارقود أي كدور هاي الدولة دي كوريس حسق محمود أونين culimo sheegan haya oo diin xambaarsan in dawladna mrat u sacabatmo midna uu duro aysan sax ka ahayn ayadoo labada dawlad marka la fiiriyo dhaqanka iyo nidaamka dawladnimo iyo waxtarka ummadda soomaaliyeed aysan xataa laysbarbar dhigahayn hadaba dadka deegaanku waxaay sheegeen in xataa shirkaasi culimmadii deegaanka gobolka gado iyo beesha gobolkaasi degen ka soo jeeda guud ahaanba in maha salaad ninka la dhaha iyo abshir bukhaari oo isaguna ah wasiiru duulaha madaxtooyada ay u diideen haddaba culimmo soomaaliyeed shir lagu sheegay ina mrat axn ay ka shir hayaan oo diin xambaarsan sida lagu sheegay haddana ay ka muuqato qabyaalad oo culimmadii qaarkeed la qabyaaladayn hayo taasi sida loogu kalsoonaan karo waxay dadka soomali u sheeghayaan haddaysan garan waayeenba iyagoo culimaha oo sharaftii di diinta islaamka xambaarsan waxa meesha looga hadlayana culimmadii kale ee mratan kusoo biiri lahaydna qabyaalad loo hor istaagay yaalafteedawmenku yelcumadkaksooqybgashay adabaarmahaasi iyo sida ay u dureen dadka gobolka geda kasoo jeeda e, hirka oo ay ku sheegeen in culimmadii deegaankoodakasoo jeeday eeaba hirkaaska qaybgalaan inmahad iyo وسير دولها أن ايه مدحتوية أبشر بخاري نكا لغو دهوات دايغو إسو حيستا ملكي لياش حسيق محمود دولة ديسا أن إنا يهور استاقين أو أيود ديدين وحيوالي بنا سي عد أي داد كاس أوشيغان إن باشا مرحان أو كسيو جيدا مدحويني واري سومالي حان عبد الله فرماجو أن إنا يسان مرنبا كا قيب غالها إن الشركة ايه علي مدى حد با مدحوينها سومالي حسيق محمود مدحوينها سومالي أو قبيل إليهي yaase doortay ma qabiilkiisaa doortay mise dadka soomaaliyeed ba doortay waxa loo dhaariye maysan ahayn diinta dalka oiyo maarat waxa dadnimada umadda soomaaliyeed inuu wax ka qabto hormaryu hormuud ahaado hadaba arintaasi qabyaaladu ay ku dheehan tahay foolxumada ee ceebta ah ee xataa diinta islaamka iyo dadkii xambaarsanaae culimadaha kabyaalad la dhexgelinhayo qaybta dambe ayaanu ku kor istaagi doona haddaynu ka horeyno siad labood socotaanba dhowaan ciidamadii gorgor ee ku sugnaa gobolka geda ayaa waa lagu amray inay ka soo baxaan dhammaan gobolkaasi waxaana ciidankaasi la geynhayaa degmada xaredheere oo dhowaan laga xoreeyey ayadoon ciidanla'aan ku kallifaysa dowladda inay soo bannayso xuduudihii dalka kooxihii argagixisada ee ku sugnaa jubbooyinkana loo soo bannaeya gobol dhan oo ka xor ahaa oo ciidamadaasi ay hor taagnaayeen lagu marmarsiyoonayo ciidanlaan ciidanlaanna aysan jirin oo shantii kun ee lagu soo tababaray dalka yeritrya dayac iyo qabyaaladii eah ay ku kala qaxayaan oo ay xeryihii lagu soo dejiyey ay uga kala baxsanayaan haddaba arintaas arrin iska qabyaaladaysan oo la rabo ee dhowr ujeeda laga leeyahay weeye arinta koowaad degmada balaxaawe waa degmo xuduud ku taalla xududbanaada soomaaliya ee laleedahay kenya yana ku taalla waxaan la soconaa in halkaas amnigeeda la sugay xuduudda hadday noqoto iyo hadday noqoto dhinaca kooxaha argixisada intaba labada arimood ee loogu leeyahay waxay tahay mid waa dagaal dadka meeshaas lagula jiro oo waa dagaal qabyaaladaysan oo madaxweynaha iyo xulufadiisa ay ku socdaan dadka soomaaliyeedna cadiifad iyo nacayb iyo in dowladda aan la wada lahayn ayay tusaysaa sawir noocaasbiinsmiakale beriika maalin markii halkaas ay ciidankaasi kasoo baxaan ee laga soo saaro ciidankii difaaca ayay weeyaan deegaanka waxaa ay maaragta waxeyaan u sahlan inay la wareegaan kooxaa hargixisada xuduudna waa ku taallaan xuduuddaasi waxaa ka dhalanaya waxay tahay in cdamada maleeshiyaadkaasi halkaasi hadii ay qabsadeen oo gacanta ay ku dhigaan ina gudbaan tbi iyo ina u gudbaan dhinaca dalka kenya labadaba etobiya iyo kenya haddii usoo gudbaanna waxaa ka dhalanhaya in ciidamada etobiyana ay soo galaan kuwa kenyana ay soo galaan dadka shacabkaee halkaasi ku dhaqan in la banaysta dhiigooda oo dowladahaasi markii horeba faragelintooda iyo mrmrwayaab beena ka marmarsoonaya oo dadka shacabka ku dhaqan goboladaasi mark horeba dwlad kenya ay duqynku hayslyn marmarshadii ay kooxahaas intay meelaha soo qabsadan oo degmooyikaas qabsadn ay xududooda tallaabaan waaa ka dhalan in cidmds ay si toosa usoo galaan dadkaasina la xasuuqo

waa maratawan ay dayac u noqonayaan kooxihii argagixisadaee laga hortaagnaa iyo dalaalkii markii hore u marmarsiyoonahay ududa soomalian waalasoo gudbi doona waa marka loogu yeedi doono ayaa la yaab noqonaysa madawenha madana somaalnoondoon mise madaweynaha beelgaara oo degan muqdishiy hareerheeda iyo shabeladadhy mud ddodhiaaale dadka degaanka oo yagunaka hadlay arintan waxay sheegeen arrimahaas aan ka hadlayno in ay dayaceeda loogu talagalay iyadoo la qabyaaladaynayo dowladnimada soomaaliyana wax lawada leeyahay ayaa la aaminsanaa balse laakiin hadda kooxdan damuljadiid ee boobka iyo hanti somaysika iyo dhaqaalo boobka iyo qabyaaladaynta iyo iskudirka iyo cadifad abuurka ay shaqadoodu noqotay inay dadka soomaaliyeed wixii la wada lahaa ee lasku darsaday in maaragti waxweyaan

يا ايه كلام كي الله إيو ما ركت حق الله يسكو شيغو حق در هذا الله يسكي أي أيا دين تا إسلام ايه كو آنا يكو أحي ايه إن علماء دي لشيغة إنا ارهن دين تا أي كهد ليين حق أي دادك أو شيغة هيين أيا هيا أو علماء دي ما ركتو حويا وناك سنين لغو ايه قارن هيا قارنا قبيلة هان هيا مهي مركا هالك هاد دي حالة دو مرحيس وحل السوغاي ايه كلا

ee diinta la xambaarsanaa la qabyaaladeeyey oo qabyaalad iyo awoodda dowladda shirkaasi loogu hor istaagay ayaa laftooda maysan xaqaay dadka somali u sheegayeen aq baan meesha kaga hadlanaontuabaaaaaomadanawaayaaarintaas waxaa mooda inay hoos martay inkastood iyagu de niman dad iska shacaba oo aan awood aysan u lahaynlakiin وحي كل هاي عد يأينا إمارة توحويان عماشني وشر علمه علم هذا إن إمارة توحويان شرك هذا وشر قبيلة دي سنو أكاد أيضا ومين الخروج عن إن إنساس وجه الله هذا إنسان لقبين وإمارة هذا أنت بدن علم هذه حسيق محمد أسعى بتوما يسبع أبض نعماش وح كزوق يبقى لمرك وأنا سيبدره إن مالك سقبيلة ذي أي مرة هيس والدين تسلام كا يكلام كا الله يحق إن الله شجع هذه قبيلة ذي قشو تتكن حجال حجال إمارة توحويان أي أبحسن هيان siyaasiyiinta ayaa toodii looga taaglaa oo dhibaatada dadka soomaaliyeed halka ay gaadhsiisay iyo lmrty mararyoo dhibaatada hadda maanta taagan qabyaalad siyaasi dhigay ayaa maanta mrtwaxsomy ku jirtifay haddii marka culimmadii xaqa looga baahnaa inay sheegaan iyo laftoodii shiradkoodii lakale qabyaalaidaebeea mareexaan ee degto gobolka gado iyo e, sidoo kale adq waxay sheegeen إن ما حتى علماء ذا دي مرحان باتين لوجسوا عليا شركاس وأنا سيف دار مركا أيضا اه فل وحرجينا هي مركا بلدت كصومالية هدي أي, وحا اي, كو اي, توبي وحا اي, اي وحى أي كوس عضان أي كوا أنتو بويان وحى كسي يا واكلتك وحي ما رأيت وحويا ولا جسوا كمان لا يسلها وأنا نسيب دار الدولة إني ما دون شخصيات كلية هدي ما رأيت قبل كستاي ودين عيسو قاست ملحوين حسق محميو ملحوين هي

بهيك صعب يرى برامجي ذي نكلاي الكروس على سان قيبتكم انتك فكر عن أورها انت كم من لما